مناسبة بلاران إدعي تانكي دا سيدو قرحون لوغو سو شاقيونا ريبان إدحي لوكلا وريتين تا أغاسمي كوده ريوسارة دا شاقة ديارمها بوشة دا سمالي لان محمد علمي آدن إلكا حسايا أغاسمها عصوبة دوان مدحوين سيلان يوصو مقعابي وسارة دن مروسارة محمد حسيم إياسا كالغو قبتي ميدكا ميدو هولكا هوتيل بعضو gudaha geysa waxna munaasabad dan goobto ku waxa kana soo qayb galay abna kamida guraha wasiirada xilibana ka tirsan labada aqal kule ee guurtiday wakiilada qayb kamida gaasmiyeeshay shaqalaha wasaaradan iyo martishaaf kala duwan oo lagu soo casuumay ka qayb galka munaasabadan ugu horeen waxa halka hadal kala duwan ka jeediyay xubna kamida hortoogayaasha hay'adaha caalamiga ku maxalliga wada shaqaynta dawladda wasaaradan iyo qayb kamida gaasmiyeeshay waxyada wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo ka marxaati ka cayd doorkii shaqo ee wasaaradda kaga jiray agaasmiyeeshay gudaha hore wasaaradda xilligana noqonaya gaasimaha guud ee wasaaradda dankooda waxa ayagu halka ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha wasiirka wasaaradda cadaaladda agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada xilibana ka tirsan aqalka wakiilada oo dhamaantood hoosta ka xariiqay shaqooyinka uu ka soo qabtay wasaaradii uu soo maray agaasimaha guud ee wasaaraddan maxamed aadan ilka caase dhanka kalena soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto mar wasaaraha maxamed xuseen oo jeedera oo haween ah oo uu madaxweynuhu magacaabay wasiirka cadaaladda oo xuquuqaha haweenka iyo caruurta iyo dumarka u dooda inaan ka maqnaado way u adkaatay waxay noqotay marka ay tarxamadii ka soo cararo aan tanna ka soo qayb galo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo wasaaradda cadaaladda ah waa mataano shaqaa ka dhexaysa alla ka cabsiga iyo xasuusintaan xusuusina aakhiro ayaa loo baahanyay waxaa ogtihiin qofka adduunyadiisa hadduu hagaajisto aakhirna uu hagaajiyay marka maanta waxaan isku titiriseynaa rag iyo dumarba innagoon iskan eegaynin shaqada aynu hayno qarankan waa shaqa ilaahay u hayno waa shaqo tawxiidkan u hayno waa shaqo calankeenna ay ku xadhantahay ilaahay ilaahay ilaa maxamed rasuulullah aynu dhammaanteen u qabanayno wareejintiisa ka qayb geli doonaa eges agaasime guud maxamed cilmi aadan ilka case agaasimihii gini guude hore labaduba waa dad u soo halgamay hadday xisbiga tahay iyo hadday somalilan tahayba marka labadaba waan mahadcelinaynaa ku yimid rabitaanadiisa qaarkood waxaan odhan karaa dumarku waxay saameyn ku yeesheen ilaa gabadhii guursada intuu axmed jiraaya joogay gabadh bay guurteen gashay baarlamaankay gabadhi ku jirtaa 10 hablood baa gudaha deegaanka ku jira intaasoo dumara ayaa uu wasiirraso noqday ah iminka xilalka qaranka ugu sarreeya jooga marka waxaan leenahay madaxweynaha aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa iyo dumarkii iga horreeya ka hadlaya waxay dhaheen arrimaha bulshada dumarka caruurta halkaa waxaan weydiinayaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada bulshada meel ragu ku jirin waxba looma qabano maydi sheegin wax loo qabta wasaaraddu rag ayay dayicin dumarku hadday iyo caruurtu hadday aabo waayaan ma noolaanayaan rag ayay dayicin haddii haroon loo dayacayna waxaan leeyahay saareen rag baa haysan jiray meeshoo dumarkay u roonaayeen haddaad oo dumara qabsatay dee bulshada ragga u roono waxaana halkaa iyaguna hadala kooban ku cabiray dareenkooda maanta agaasimihii guud ee wasaaraddan maxamed cilmi aadan ilka case iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddan mar wasaare maxamed xuseen bilowda aan joogay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasiir dowlaha shaqaalaha wasaaradda sida fiican la soo wada shaqaynay waxqabadka ugu badan intaa waxaan culayska saarnay in arrimaha waxaan culayska saarnay arrimaha caruurta oo ahaa inaan wax ka qabanno dib habeynta xarunta xeerka caruurta caawimada derbajiifka iyo kor u qaadista iyo wacyigelinta arrimaha caruurta taasoo anagaasima kugu dardaarayo xarunta caruurta sahla agaasime xarunta caruurtu aada iyo aada bay muhiim u tahay mahadsantihiin waxaan hambalyo gaara u dirayaa caruurta halkaa fadhida ee aan hooyada u ahay markii inanka yar hadlayay waan ooyay kelmaddu igu yidho wuxuu yidhi hooyo waa runtiisa ballan waxaan idinku qaadayaa gacantayda midig iyo taydii bidixba inaa noqotaan ubadkaygii baa tiine aad iyo aad baan idin wada salaamayaa waxa weeyaan maanta waa mahadnaq gunaanadkina waxaa halka hareeya kooban ku cabiray munaasabaddan xilwareejinta soona gabagabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maxamed cabdilaahi obsiye waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee muxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mar wasaara ayaan soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala munaasabadda marti sharaftan sharafta leh haweenka u badan waayo dee agaasimaha guud baa haweena muxuu ahaa xafladda aadka usoo camiray waxaad aad
آدي آدي دي كم هاد علنا يا سيدا قيمة عليه يا رب محمد أسو شرفتين أجا سماها جود إيه حوينك ع إيه لبعض أو محمد مدين مدي مدي كم تقانن مدي هو قف كلي ده هو يا ولد تيرو كرنسا مدين مدي كساري أجا سماها جود وزارة المحتوى ده وأنا هلقى لغو قدونسي شهدوي نيابة المرنة كالدوانا قاسمهي هوري أوزارة دن إليقان النقونا يقاسمها قدو سارة دبيرها مروسارة محمد حسين أيا نقونا إسا أقاسمهي لباد إهوينا إمدحوين سيناي وصو مقعبو أوزارة دهدالكا أو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي قاسمالي كيبل مقالة درقيسة